madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hiirshabelle haatanna ah ku-xigeenka xogeeyaha guud ee urur goboleedka igaad maxamed cabdi waare oo ku sugan magaalada garowe ee xarunta maamulka puntilan isla markaana khudbad ka jeedinaya shirsannadeedka nabadda ee magiciisa loo soo gaabiyo p d r c ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo khuseeya xiisadda soomaaliya itoobiya iyo masar ee ka dhalatay heshiiskii badda ee abi axmed uu la galay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waare ayaa si aangambasho lahayn uga hadlay loolanka itoobiya iyo masar ee soomaaliya kaas oo sii xoogaystay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii heshiis iskaashi dhanka difaaca ah u dhex maray muqdisho iyo kaahira kaas oo ay ka xumaatay xukuumadda adisababa ku-xigeenka xogeeyaha guud ee urur goboleedka igad maxamed waare ayaa sheegay in labada dal ee itoobiya iyo masar aanay wax dan ah u hayn dowladda soomaaliya waxaana uu si weyn uga horyimid in xilligaan masar lagu soo dhoweeyo magaalada muqdisho isagoo su'aal ka keenay halkii ay jirtay soddonkii sane ee uu burburka ku jiray dalka maxamed cabdi waare ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda kaahira iyo itoobiya ay ka shaqeynayaan danahooda gaarka ah hase yeeshee aanay wax dan ah u heynin dowladda dh soomaaliya loogana baahan yahay madaxda dalka in ay il gaara ku egaan waxaa ka dhex socda geeska afrika maxamed cabdi waare اي صدوك لا دري سيداري هذي الكيسة ان مصر او حدود اهان ادنو قدو اهاني قرب قبن صوماليا تاس بدل كيدا اي تيران وادمك اوكا اقنو اساقو او سوقاتي ادرالكا كا تركي يمن waxaa kale oo uu waaray shaaca ka qaaday in arrintan haddii ay sidan ku sii socoto la waayi doono buu yidhi siduu hadalka u dhigay in guud ahaan magaca soomaaliya geeska afrika laga waayi doono tallaabooyinka aanay ka fiirshashada lahayn ee ay qaadayso dowladda soomaaliya si kastaba dowladaha itoobiya iyo soomaaliya ayaa waxaa u dhexaya khilaaf aad u xoogan kaas oo soo bilowday horraantii sannadkan kadib markii abiy axmed uu heshiis la galay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi أخو سيئة رمحة بضائية دولكا وحنوي حجحين لها كدنبية دولة صومالية أيقادة هلابوين دبلوماسية دا دن تاس أو كنتي إن حكومة دا أنك اي صور نحكي خلاف كاسي ولو أن لقو قوليسن عبدالغادر محمد سي بي اي